الرحمن الرحيم. هذه الذي سرى بيا مدة الصومالية مركز تاجب تنبع حل كستا يقوب كستا يدي طائبة وحن يقول هاي إن بدحوين هاي جبوتي اسمع مركلة ودوليا ليا هاي وما انت ونجو يحنو نسو درسامي ما ندون اينو نحبار ما ندون اينو جبوتي اي بربورتو لكن وحن يرى تعبنا وح إسماعيل مركيلة لو وح سوسن دونه هدي إلى هبتي سكر دقو ما دونينه إنه منا ما هم حبارين وحبارينه وح إسماعيل مركيلة لو وح سوسن دونه ما خلقت هبتي سدت كيسة هستا وجبوتيا وهدي تهاك كورانكا ومدوع فرت سنة ضد تطوي هذا الحيان وح لي هذا كوران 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 أي جبوتي من هذا الحيسون marka tala ga yabaado gudaha Djibouti walaga yabaado wuxuu Soomaaliya u geystay been wax ka taataabayna 2-3 Ismaaciil Umar Geele markii ay Soomaaliya burburtay waniga ugu horeeyay ee qabtay shir Soomaaliyeed iyo xamar dagaalkii ka sii dhamaanayo laakiin uu meel ka dhacdhacayo marka dagaalka xamar ama konfurta ka socday waxa waday تحرك باوذي وقامين ايا عايديد وقوي ايقنا تيداد باوذي يقونا تقالا دي كسودي تي وقوي ايقو اسكدن تي تي كونفورتا ايا اسماعيل عمر جلي يرو حبان صوماليا نبادين ايا شربو قفتاي مقادة عرطوكو قفتاي وحوشو ياري صومالي اوردن ومو يورين تاتكي دقالكا مقدشيكا وذي يوحو ايقو قامي هوها siyaad baro wada kala laga saaro wadayaal buu yaray wax yiri wax weydiiyay Allah u naxariisay wadiga suudaanka waxa xawaadlahayo ay weydiiyay sidee loo yalla nin soo qabta de shirki waa gabagabeeyay madaxweyne ka dhigno ma oran ID iyo dadkii baa loo yar halawada tashade nin baa Cabdi Salaad ilaahdo ayaa loo yaray tii baa madaxweyne laga dhigay dagaalka waa si laba kaaleeyay horta fidnida ugu weyn ee waxaan ku leeyahay dagaalkii waa sii horay geeshii hawiyay ee marka awoodda kula xil konfurta madaxa isu la wada gashay dagaalkii waa sii laba kaaliyay markii Ismaanaata ku dhintay dibaayo ee ka dhacday waxa kaloo ka horreysayna taa waa inuu mid labaad ku sii dagaaraa waxa wada hadal galay Mugista Xeena Mariye ee siyaasadda ah iyo jabhad SLM la yiraahdana ee wadaaga Soomaaliya ka dagaalanto Ismaaciil Umar Geele mooran war waxaan horta inuu dibaatadan SNMTD xidhi ka dhaxay siyaad barro inuu bal xalino aynu dhameyno oo aynu bar Soomaaliya horta inuu xalino intaad Itoobiya ba la hadalba waxaan kuwan fidnada wadaynta Itoobiya leedahay Itoobiya dabada ka soo wata bal kuwan la wado bal aynu la hadalsiiyo mooran sugo ugu jeeday inay inkaartu uu tikisi siyaasadda Soomaaliya waxa Ismaaciil Umar Geele waxaan ku xasuusan karnaa oo kaliya ku fusii talax tagmeeno labadaan fiin labada shay taana waxba kama qaban oo waa adiga arkay waa qulqi Soomaaliya waa ki burburay waa tii Itoobiya uu heshiisiyay haba heshiisiyay waa ki burburkii Soomaaliya ku yimi markii dambana Soomaaliya sidoo doono Ismaaciil Umar Geele baru gaarada ula hadda iyo murug isku diraba labadaba noqotay wixii ka dhacayna waa taa ka dhacay maanta waa taa taagan labada shay umbay ka soo qaadayna Ismaaciil Umar Geele. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.